dawadiyaal madaxweynaha dalka Iran Ibrahim Raisi iyo wafdi sare oo kamid ah golaha kacaanka ayaa waxa lagu soo waramayaa in geeri nolol midna aan lagu heelin kadib markii diyaarada helicopter ah ay la dhacday. Hadaba faahfaahintii ugu dambeysay ayaan halkan ku soo gudbin doonaa hadii aad yiraahdo. Waxaan barnaamijka soo qaadan doonaa xaaladda ugu dambeysay dalka Ethiopia iyo waliba Puntland oo ogolaatay inay wadahadal ay la furto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijka waxaa uu heliyo saaxiibkay gooni oo arrimahan si weyn ula socday, balse marka hore aan ku bilowno Ibrahim Raisi oo ah madaxweynaha dalka Iran oo maalmihii u dambeeyayba ay hanjabaado xooggan ay hawada isku marinayeen Iran iyo waliba dowlado kale sida Pakistan iyo dowladaha caalamka sida Mareykanka iyo Ingiriiska bay isku haysteen. Ee waxaa soo baxayo in madaxweynaha iyo waliba wasiirkiisa arrimaha dibadda in ay diyaarad ay la qalibantay helicopter. Waxaan idan si xaqiijiyay wasiirka arrimaha gudaha oo warbaahinta la hadlay ee waxa uu sheegay cimilada oo adag awgeed inay baadigood ugu jiraan madaxweynaha ay raadinayaan iyo weli wafdigii la socday ilaa haddana aan geeri noolmina lagu helin. Madaxweynaha waxa la sheegay in uu dam uu xariga ka jirayay goob dhanka Azerbaijan xigta ee dhanka waqooyi uu ka yimid, balse markii uu ka soo laabtay ay la kulmeen arrintan musiibada ah ee ka dhacday gooni uu soo dhawow kulley waa la socotay inta badan hawada waxa la isku mireen jiray iyo weliba in madaxweynaha Ibrahim Raisi in hadda dhalla yahay oo geeri nolol midna aan lagu heelin isagii weliba wafdi sare oo ka mid ah kacaanka Iran. Badhaana oo maadsan tahay horta madaxweynaha iyo wafdi la socday oo ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo saraakiil sare oo security-giisa khaaska ah ayaa la waayey kadib markii ay tageen dhul xuduudka gobollada waqooyi ah ay soo booqdeen magaalada Debrecen la yiraahdo, inay markaasi ay tageen oo biyomareenka iyo waxyaaba badan ee halkaas laga sameeyo xariga oo kasoo jiray madaxweynaha. Marka soo noqodkii ayaa hawada waxaa la yiri waxaa galay jahwareer buuraleyna waa dhulka, sidaas daraaddeed diyaaraddii waa la waayey, ma dhacday, ma la afduubtay, ma meel kale aadan midna lama hayo. Marka wadamo badan isdagaalsiina jiro sida Israa'iil iyo wadamo kale oo maxaa la yiri cadowtooyinka dhexayso reer galbeedka dhanba ma arki karaan. Marka madaxweynaha waa nin adadag, waana dareemi kartay in maalmo dhaweyd oo shaqada ay ka jirtay. Marka hanjabaado fara badan oo la soo jeedinayo muddooyin kale soo dhaafay, marka in la is-assassinayay oo assassination ah ama dhibaato ah in markaas uu la kulmay iyo inay markii diyaaraddii sicilad ku imaaday labada midba way dhici kartaa. Marka baadigoobka markii la helo oo diyaaraddii la helo ama burburkeedii la helo ama hadday nool yihiin xog laga helo ayaa la ogaan karaa, laakiin intii ka horeyso meel laguma sheego. Oo waxaa la leeyahay wasiirka arrimaha gudaha wuxuu sheegayaa in cimilada ay aad iyo xun tahay goobta lagu tumayo inay diyaaraddaas helicopter ku dhacdayna aanay la geli karin, balse ay xilligan hadda ay baadigoobka ugu jiraan ciidamada gurmadka ee Iran. Waa sax, meesha horta waa meel buuraley ah, laakiin haddii diyaaradda xitaa lagu waayo oo diyaaradda lagu raadin waayo waa in la degaa oo buuraha dad loo diraa, sababtoo cimilada waa run, cimilada way qasnaan kartaa, laakiin buuraha in lagu dhex lugeeyo oo lasoo arko oo dad loo diro oo ciidamo loo diro waayo, sababtoo buura waa dhul buuraley oo caadiya. Buurahaas marka waxaa la samayn karaa xitaa dad lagu dejin karaa oo helicopter inta loo isticmaalo inay horta bal dhulka ka soo raadiyaan inay buuraha diyaaradda ku dhacday. Waxaa kaloo dhici karta in gantaal la leeyahay xitaa oo diyaaradda macnaha gantaal lagu dhiftay, meel kale laga soo dhiftay oo qalabka loo isticmaalo. Hadda madaxweynaha Chechnya kale markii la dilay qalabka laserka loo isticmaalo, telefoonkiisa ayaa laser lagu soo xiray, markuu telefoonka qabto dhegta saaro gantaalka ku dhacay. Marka adduunka waxaa waxyaaba badan, technology badan la isku dilaa, mar walbana waxaa way dhacdaa in si assassination madaxda adduunka loo dilo. Marka in xitaa waxaa dhici karta Iran gudaheeda laga ugaarsaday ninkan oo markaasi maadaama mucaarad uu leeyahay, oo waxaa dhici karta in dhibaato halkaas ay kaga timid. Marka baadigoobkan iyo dabagalkan waa loo baahan yahay, waana lagu jiraa, markay go-aan ka soo saaraan ayaan ogaan doonaa. Waana muhiim, laakiin gooni waan ognahay Iran hadda awood badan bay mataqaan leedahay bariga Afrika, bariga dhexe loo fiiriyo, ma kula tahay in saacada gudahood inay arrintaas kusoo afjari doonaan oo ay kusoo ogaan doonaan madaxweynaha geeri nolol inta? Ha, way u badan tahay, sababtoo meesha ay wax ka dhaceen waa dhul buuraley, waa dhul Iran gudaheeda ka tirsan. Mar hadday banaanka ahaan leedahay madaxweynaha xuduudka ka baxa dheela dhibaatay noqola, laakiin gudaha waaye haddii diyaaradaas, laakiin diyaarada kale lagu afduubay matalan ay soo galeen xuduudka intay soo gudbeen diyaarada kale lagu afduubay waa la ogaan lahaa, in la qarinayo way dhici kartaa, waxa la ogyahay. Waxaa dhici karto in la qarinayo macnaha madaxa ciidda laga ceshanayo dhici karto. Waxaa kaloo dhici karto in diyaaradan gantaal meel dheer laga soo tuuray inuu haleelay oo markaasi culays weyn oo markaasi ka jiro. Marka
بل صاحبك أشر نوصو بيري بل أصيغنا وحويدي كابتن سودو انت بدن ذاك كفى على ضوء رمح الدبدة يا القيب قايد برنامج كان نسيبوين أولا السعودو مدحنا هدالك إيران إبراهيم رئيسي وللاقي هاي إساقي كوتيدي لسعودتي هي وليبا كوحدك عنك وهم تايم بدانو مدحنو وحوصة رادياراتها الكوبترة ومدحنو ليه ومدحتو دالك إيران ليه رأيو صحراء وحنو أسي السعودية يعني بيحرين لقسم دل الحدود كون حي دالك أزربيجان يدالك إيران بوسي السعودية وحاول كما السعودية يا كما السعودية وسعودية وسي السعودية ماركا وحال السعودية السراكيل فربا ومدحتو دالك إيران كترسل ووهري وزير كاريما هدود دالك إيران كجري سيدوك السراكيل فربا ما كجرتي ماركا ديارضة هليكوبتر تاع حلقا ماشي وحكا عريام أدعون وحبها الأركيني بيروتكو حتى ماركا وحليهم 40 شيغيان ويعني وكالا جريواي ماشي إلا جاري إلا جاري marka bayloodku wuxuu go'aansaday meeshii inaan la gaari karin ayuu arkay inuu diyaaradda dijiyo go'aansaday marka yaani ee diyaaradda bayloodku markay dijinayaan bayloodku xataa helicopter-ta meel kasta ku deegi kartaa laakiin waa inuu arko dhulka intuu ku jiro geedii yaani xataa wax ka soo koray ciyaaba ka soo koray ma ogaan karo meesha ma haa ma ogaan karo waxa la yeeyay marka diyaaraddu markuu bayloodku dijinayo helicopter-ta markuu dhulka u dhayay uu arko speed-ka ay hoos ugu dagayso wuu yaraya wax waa la yaraya laakiin hadaa weey dhulka inaad u dhawaatay wax la yaa xoog inuu u dhacay daarta ha marka waxa hadda goobta gaaray kooxaha gargaarka degdeg ah rescue team ka ayaa gaaray iyagina waxa uu ilaayeen waxayna wajahayaan kooxaha gargaarka gurmadka degdeg ah fidiya yaani cimilada xun iyagii hatta kuwii baawurta ku baxay yaa kala lumay marka ilaa hadda madaxweynihii iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Iran raq iyo ruux midna lama hayo waxaan arki doonaa insha Allah wixii ka soo kordho halkan isha ku haya oo la socda ee baratan dhankaasi Ethiopia ee saaxiibkay Dr. Shade oo waxa weyn doon ka weyn doono ee xaalad u dambay ee dalka Ethiopia iyo lafteeda Ethiopia maamul dambayba ay waajahaysay xaalada aad u adag oo ku saabsan ee dhanka amniga iyo waliba afka biyeed dhowr jeer la isoobay iyo jabhada badan oo gudaha dalka Ethiopia ka jira Dr. Shade maxaa u dambayay Ethiopia ee bidaaro Ethiopia aad u qasan tahay siyaasadeedu ee colaadina way si laba jibaarantay ee ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed ayaa ku dhawaaqay ina xisbiga talada haya ee BP saraakiishiisa dhinacyada kala duwan ama dowlad deegaanka noqdaan ama heer federaal ahaan noqdaan ayadoo madaxweynayaasha dowlad deegaanadu ay ka mid yihiin in dalka laga bixi karin dalku uu wajahayo xaalad aad u adag laguna soo rogay bandow dhanka socdaalka gabadha saraakiisha dowladda arintaas oo madaxda dowladda Ethiopia noocyada kala duwan walwal ku abuurtay soo sheegay xataa hadii loo baaday biro isbitaal ama xanuun degdeg ah oo dalka gudihiisa waxba laga qaban karin ina shakhsiyaasi dowladda BP uu shaqeeyo oo dalka ka bixi karin marka xoogga siyaasadu waxay leeyahay arintaasi waa culays ka yimid maanta ee gudaha dalka faanana waa tii ku dhawaaqday in ay ciidamadu ay dib u qabsadeen Gondar iyo deegaanada ee ku hareeraysan oo dhan ay militariga Ethiopiana ay hub badan ay kala wareegeen dagaalkan ay ku sheegeen inay sii wadi doonaan ilaa aadis sababa sidoo kale waxaa jira caasimada culayska imanayada shirar ka soconaya oo reer galbeedka cadaadis weyn saaray oo waxa ogneyn Ethiopia in dhanka diblomaasiyadeed dhanka aan dhaho fiisaha dalku galka gabi ahaanba laga joojiyo reer Yurub dhan ay joojin oo dhahan sargaal Ethiopia ka socda dalkan ma soo geli karo marka culaysyadaas oo dhan oo isbiirsaday ayay Ethiopia wajahaysaa Ethiopiana colaad qiidal ayaa marba ka soo baxay xaaladda dalku waxaad moodaa marba marka ka dambeysa inuu gud weyn ku sii dhacayo marka lama garanayo ra'iisul wasaaruhu go'aanka uu qaatay sida ay madaxda deegaanadu ay ugu hoggaansamin doonaan iyadoo la ogsoon yahay in madaxda deegaanadu ay maartahay isbitaal leeyihiin dhakhaatiir u gaar oo dalka dibadiisa jooga inay yihiin ay isku xiran yihiin dhan laakiin dowladdii dhaneed wax baxaya male ma dagaal baa la galayaa colaadda intaa leeg maxay tahay dhibaatada intaa laga soo kordhay lama garanayo laakiin ra'iisul wasaaraha ayaa baahiyay in aan la bixi karin dalkana dad wiji kala yelan doono hawshan aad bay bidhaan waad tahay marka isaga dalka yeesay inaad gambi sameyn doono lama garanayo gambi aad gambi aad gambi oo dhiman abin ku yeeyay in dalka asaga maamula wuxuu asagu waabo u bari wuxuu soo yeeliyay dalka lagu xukuma oo maalinka shaqooyinka lagu fuliyaa laakiin haddii uu balan yahay gabi ahaanba dalka gudihiisa lagama bixi karo waa dhibaato soo kordhay iyo maxaa dhihi kara oo xaaladda dalka oo si cakrantay ee wad wasan tahay dawad yar waxaan markale aan u yeerayaa saaxiibkii gooni oo isagana la socday dhankaas iyo Puntland iyo madaxweynaha Puntland Said Abdullahi Dari oo maalmada shalay ee hadallo badan jeediyay oo kaga hadlayay xiriirka u dhexeeya isaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda waxaad moodaa in Puntland hadda ay soo dabacday ay doonayso inay dowladda federaalka Soomaaliya xiriirkeedii ay dib ugu wanaajiso hadaba arrintaasi maxaa keenay saaxiibka gooni ay wax ku weydiin doonaa bidhaana waa maasan tahay mar kale arrinta horta Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya soo jeetabaysay waqtigii maxaa Cabdullaah Farmaajo iyo waqtigii Xasan Sheekh intaba annu waxaan ka sii daray hadda waxaalad si fogaa dastuurka 4 suuldub oo dhamaystiran maamul goboleed iyo xashiib maxamuud
ما هو الجولد أفرت كلامنا أي كرة عين ومن اللي هن وانسكو دونا عنا في الدولة ده يعني سأفكر شو صار على كده مركا يعني قررنا سؤال حكي شاليري يعني لو ضرب طلع وحين قلت لنا اللي يريد كان يوم حالي هذا يعني بودلاند سعيد عبد الله تاني كلاه اللي نعرفه سينا مركا يعني السوق قبل قبل وهذا حضرنا رجلا سعيدني لما قدم بيسوق على اللي يريد الدولة وهذا رجلا وحلو حمد مذو جرنا